ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay howlgal qorshaysan ka sameynayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgallada adag ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan inta u dhexeyso deegaanka Lambar Kontan iyo magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay inoo xaqiijiyaan ila wareedyo ku dhowdhow. Sidoo kale, ciidamada howlgalka sameynaya ayaa waxay baaris ka sameynayaan wadada dheer ee xiriiriso deegaanka Lambar Kontan iyo magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Lambar Kontan ka socday shirar abaabulan oo looga hadlayay amniga gobolka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo taageero dhanka cirka ka helaya saaxiibada caalamiga iyo kuwa deegaanka ee abaabulan ee loo yaqaanay mucaawisle ayaa weeraro qorshaysan ka fulinaya. Inta badan kooxaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, howlgallada noocan oo kale ayaa dagaalamayaasha looga saaray saldhigyadii ay ku sugnaayeen, waxaana laga xoreeyay deegaano dhowr oo ay ku jiraan deegaano ay kooxdu ka talinaysay muddo 10 sano ah. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada noocan ayay maalmihii ugu dambeeyay dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka wadeen wadooyinka soo galaya magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ay ka taagnayd xaalad amni darro iyo cabsi ah, iyadoo xalay ugu dambeysay ay ka dhaceen weeraro hoobiyaal ah laguna soo tuuray qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Wararka, warbixinada, wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale, ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashadda kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale, si fudud u booqo kadibna rukumo websitekeenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV, wakaabaha bulshadeenna.